بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن داود يال يدغيستيال كسو دوادا برنامج كمدرسة شعبك أو حليا دان وكالة أتغلا سعوتان تيفيغا إراديها شابل وخميس تاريخ دو يكو أدن تاي سيديد يالباتان كا جولاي سرد دلابدا كون لبي لباتان كا برنامج كا وحان كو يغنا هدبا الرمه تاغن إيو حالة دالكا annaga oo soo qaadano qodobka markaas taagan oo ay nala falanqeeyaan daawadayaasha iyo dhageystayaasha Shabelle TV iyo Shabelle Radio maanta waxaan idin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo kulan ku yeeshay xarunta Fila Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dadaalada ku aadan dhismaha xukuumadda cusub arintan waxay ka dambeysay markii uu Muqdisho ku soo laabtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kadib booqasho uu ku tagay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ila ku dhaw kulankaas waxay sheegeen in labada dhinac ay aad ugu wada hadleen magacaabista golaha wasiirada maadaama 10 cisho oo dheer yah baarlamaanka Soomaaliyeed uu waqtiga ugu diray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu markaas u soo magacaabo golaha wasiirro tayo leh dadka Soomaaliyeed iyo aragtidooda barnaamijka ku aadan maxaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada laba qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha dib u dhiga golaha wasiirada waxaana ugu muhiimsanaa dabcan oo koow noqonaya safarada madaxweynaha oo batay marka la eego tan iyo markii dawladda cusub ay dhalatay Soomaaliya kadib 15kii May madaxweynaha ayaa u safray la iyo 7 dal waxaana ugu dambeeyay Qaahira oo Masar ah arinta kale oo labaad oo loo sabeynayna waa qancinta siyaasiyiinta ama tabasho in ka taagan sida loo qaybsanayo kuraasta maadaama 4 dhibic 5 wax lagu qaybsanayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya golaha wasiirada aragtida shacabka iyana waan u deyn doonaa iyo waxa ay la tahay barnaamijka Abshir Qaari ayaa TV-ga farsameynaya idaacaddana caaqilnaa naale waa markal iyo madasha shacabka mar kale kulanti wanaagsan qaybaha hore ayaa si aan baqadaya barnaamijka waa falanqeyn guud oo ku saabsan magacaabista golaha wasiirada ee laay hadaan lagu dhawaaqin laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa wada tashadii ugu dambeeyay bil ayaa u buuxsantay 10 cisho ayuu ka dalbaday baarlamaanka waa loogu diray xalaha ugu dambeeyay madaxweynaha ayuu dhismaha xukuumadda kala hadlay dareenka shacabka waa sidee daawadayaasha dhageystayaasha qofka ugu horeeyo haalo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مالي وانا استنى الكوري اداء قهر برنامجك. ماذا عاقي ما شاك سؤال ليسو؟ عبد الرحمن شي علي ود عدالة. عبد الرحمن عدالة سدل ويا شباب عبد الحي. اجل مثلا بغل شو بغل انت كبرغل. وايا هي برنامج كوري وقال حكومة الصومالية رئيس الوزراء ولي قوله مدسين. ما هي كلها هذه عبد الرحمن؟ waan ka xumaa telefoonka ka go'ay Cabdi Rahmaan oo cadale oo magaalada Xeebeed ah oo Shabeellaha dhexe Shabeelle ka tirsan jooga qadada kale iyo aragtida dadweynaha waxaad iga daawanaysaa Shabeelle TV idaacadda Shabeelle ee Muqdisho waan igala socotaa barnaamijka waxaad kala soo xiriiraysaa 07 64 84 44 xukuumadda iyo magacaabista golaha wasiirada ayaan ku falanqeynaynaa aragtida dadweynaha Soomaaliyeed qadada xigaan aadi doonaa halo asalaamu calaykum
هلو هلو واكو مغلا يا كسودو برامج كساحب مقا عاق مشاك سؤال ليسو ايا جسوان ابراهيم يرو وحاك سؤال لها دك مدر ارغين بي وايا مقا عيقو علي جسوان ابراهيم يرو ويا عثمان دودا محي كرة مانتا قولا وسير هذا محلو مقعب الله يا هاي او اسلا ذا عقبضا جير دبعا ايه وعينت هاي دودا ناشبالا قولا وزير هذا ملاعا تدبادي دا توسو هنا لون واغي وان رجين هنا مركا ابرو بارا عنا اس انا وحا وقو ارتي مدينة ودفتشيه واسكا وولد ملحوينا يا برلمان كي ومشيدة هاي ودفتشيه كوري ee inta soo wada soo gaari marka haddana tobanka shilo kordhiye ee waxaanu maleeynaa in sababta uu horeeyay gudigiisa oo soo dhameyn doono oo tashiga ee marka uu wareegno soo magacaabtan golaha wasiirada xukuumad nuucay ah ayaa xilligan Soomaaliya u baahan tahay marka Cismaan aragtidaada golaha wasiirada maxaa lagu xulan lahaa adiga aad dooran lahayd ee waxa u baahan tahay Soomaaliya hadda waxaan ku jira ahmed darre abaara dabaatoon isbiir sidii aan tarbiyada ku jira waxayna tahay hadda xukuumadda aad iyo aad baa lagu dhursigayaa waxaan u baahan tahay soomaali hadda xukuumad oo tayo leh oo iska dheela tiran amniga iyo nabadgelyada ka shaqeysa abaaraha qaramada bulshada ka shaqeysa aad iyo aad baa ugu baahan tahay soomaali hadda waa mahadsanta xukuumad cadaaliya qofka kuwaad uu noqday Cismaan عبد الرحمن أكوري وعدل الجوغ لكن قطع خقوعي وارجينا يا صاحب بدك لنا سليل الدونو برامج قيباه هوري أيا الله سعوتان راديها إيتي في عالمي أه شبال لحرون تيسر لحي مقدشو قولها وستيرة دي مقعابيس توضا وراركي ودن بيي إيا درين كشعبك مدحوناها إيا رزو سارها أيا عرين تان كوضا هدلي سيمر كارلو ديسو حكومة عصوب هالو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا عم تسوقنا من هذا المقدس هو عبد الرحمن داير علي أدي أنك ورما بلا مشيرة أصوب الله مجابة ومتوب بلا سود بسوي بلا عنو حوار كأنت أنا عقبنا فرصة أنا عقبنا أصلا وحكي ما رأيي دكت سامي ذا يا مامو الجوال ذا طبعا أنا وعاس لا يا دي الله مجابة كل يوا وعلو مجابة وبين الصحيدي وجبل الله وريستي ما هو علاقة صبيح ما يعني هذا المقدس أنا أمي جيلي فراو كبحي وكير أبني ولي جينا لين أمي جينا وفراو كبحي وكير أرنو جوايا لكن عبد الرحمن بجحما موجيني سا محاكم موقنا يا عدد محاكم موقنا يا ولي حكومة دي اللي مدسين وحا إلا الدهدين بسوسة وطمع اللي تشيو إذا ما دي آف ومالي قلت ربنا وإيد بيهان اللي أنا أقول الله يا بتاكا جعانتي لكوة فإذا أنا دي كمرنا الله نهي ذلك اللي راح حق أمني جمال والضوء وحوالي هذا اللي يحصل على ذكرى دولة عصبة يا دلتي معكم باقي لهذه المركة هذه عبد الرحمن أو مقدس الجوجا أو برامج كجلا قب قلي يا ركتي دي سبوها قلت كحجة ضد مدرسة شعبك شبل أي عدل سعوتهم بس مركن qaybaha dhexe ayaan soo gaaray barnaamijka dadka shacabka telefoonadan ku noqon doona ee barnaamijka halo assalamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh oo kusoo wadaa saaxib bal markii hore magacaaga meesha ka soo hadlayso dooda ah wal salaam wa abdullahi xamid xasan oo joogo ee filiga americanka oo jir abdullahi aragtidaadu maxay tahay maanta barnaamijka أكيد تاي إلا ردها أما إيشي عم بيعدين يا رجال أرمى وضعه لقشيا أكتر براتي لقشيا هيك أورو بيشي رايت ما أنتنا حلو هاد ما كان يقول كشتي أورو كنا فضا مرتوا حياة سند غيري رجال وحياة بنت بنت أطرى أو في عنا الدين له أو بدرن كشي أهل الدين أيوة مكتب بيعدين أنا هو رسالة جالا
واي هاي مركا ديرتو واد داهري دسوا حكومدا وقتينا واسع انا ما بس انا وحي انا اللي وحن لي دغدغنا ساعد مردل مكنان ان دولدان يا هنان كان عادي ابا يا ورد عشان هو ان الحيوان واحد نكون خونا مودن كلا جرو مشي وواحد عن لقارن واحد بسكت تقابل ومد لون شو واحد بقول خونا يجي لا بعد أي وواحد في عن بيعمل شو نقطة عشان تلاهان محسو جذي له هذه مكة إن اسمها وسبيدا وصلايو قصة كان الجار واحد واحد قتل الجار واحد بقول جن استلهم والفشير أول قصة واي هاي وما سنت هاي أقوم هذا عندي waye hay abdullahi oo siliga amerikaanka degmada wada jir ee goolka banaadir jooga oo barnaamijkaga la qayb galay aragtidiisa qadka xigan qaadan doonaa telefoonka haalo assalamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatani wa ku soo dhaweynaya magaca ay dhameystir markii hore nasra oo wada jir joogto waye waye nasra hadii ay la socotay barnaamijka ee xukuumadda ee dhismaheeda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa iska arkin arintan in lagu dhawaaqo ayaa la sugayaa ما هي كرة هذه؟ دكت تاعني لو قال سوقي دبعا ما شاء الله أنا وسود وين وحسي أنا نوارك ما قرتي هاي لكن وين داهن ما كان دكتو أنا وحسي وين بقص إن بريس وسريال ورا الصومرين ضد لما تشجرين إن هو هاي وإذا هذا لما تشجرين دكت تلو وحكل وحلق مسجرة هاد وعو أركا وحادي أبو في عصابتي تبو شدريت ولا لشري waxna waa oo fiican ala nooker waxna la tashkar lama arki jirin fiis wasaare intaan bari la suway lama arki jirin wax degdeg maanta diir magacaabo isbuuc dhexdiisa boqol la fiis wasaare la soo saaray jir waa ogtaade wasiir ma fahad ay marka aad waxaan dhihi lahay toogidkay toobada alla nagu duwa ma fahad waaye aad baa u mahadsan tahay nasra oo wadajir joogto oo barnaamijkaga la qayb galaysay qaybaha dambe ayaan ku soconaa barnaamijka madaxa shacabka aragtida dadweynaha balse markaan qaybaha dhexe iyo goos-gooska barnaamijka kadibna waan ku soo noqon doonaa dadweynaha ee la qayb galaya dooda madasha shacabka waa barnaamij dadweyne waxaan ku ururinaa aragtida shacabka hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka noo fariin waxa aad u dir lahaa madaxweyne xasan maanta waa arag waaye buuxa 4 sano hor u madaxweyne u soo noqday 5 sano waa arag oo aad dibadda joogay waxaan aad madaxweynaha uga rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran la yimaado xasan cusub inuu noqdo samaanahaasna xasan magaciisa inuu mataqaanayo uu si fiican u ilaashado oo iska ilaaliyo dadka wasaqeynaya marka sabeele iyo cabdullaahi aadan ku aanbalinayo waxaasoo xujo waajo walaalow waxa waaye horta hooyo ilmihe dhashay yaa iskal hooyo hay cunug markuu hooyo xaamilo tahay markay dhashato iyada ma qaadanayso si wanaagsan maamul goboleedyada ayagaa qaadanaya mafahan waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo shabeelle tv-ga iyo idaacaddaba runtii waxay ahayd idaacadaha idaacadda keliya oo sida maxaan ku rahdaa isha ay ummadda soomaaliyeed ay si gaara xaqiiqda taabto markasta ay ummadda soomaaliyeed ay dhegta ku hayso ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idaahdo meel kasta ay joogto way ogtahay dal iyo dabad shaqadan saas ugu sii haya wallaahi marigii hore dhe anagu wadaninimadu yacni mid bay soomaaliya ahayd waa la isku riyoon jiray saqda dhexe waxa la odhan jiray soomaaliya soomaali baale soomaaliya soomaali baale
sareeda haday ku warto haddii si ciyaar dib gaaro samanteed iyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale waxaan soo gaaray qaybaha dambe barnaamijka madasha shacabka telefishanka caalamiga ah ee Shabeelle iyo raadiyaha Shabeelle 105.5 MHz saaxiibada ugu dambeeyay telefoonada magacaabista golaha wasiirada ee daaha ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed marka ay timaado dhismaha xukuumadda halo asalaamu calaykum halo waxaan ku soo dhawaynayaa toos barnaamijka ugu jirta bal magacaaga meesha joogto magacaygu bilaaw Xuseen Maxamed Qadir Hay Xuseenow aragtidaada xukuumadda iyo Raysal Xamse ka waran aragtida waxaan ka dhiibanay Hay wasaaraha waxaa waayay geedkii rool lagu qabay oo lagu diyaar runtay Hay inta aan wax falana ka sheegtaa la yiri waa gartay marka wasaaraha qaraaras ee dadka wataystay shacabka wada tashay marka waxa rabaa in yani maaragtay inuu dadka ma tashto kadib maaragtay oo wax fiican soo xulo ay xukuumadda loo baahan yahay taa maxaa jidii leh adiga markii ana waxaan dheeraa wasiir fiican oo nadaafad in ay aan soo doon iyo aan aan soo gaado ayaa ma san tahay daynila muqdisho ayuu soo wacay qadka xigaan ugu gudbi doonaa barnaamijka waxaad iga soo wacay saabi 7 4 8 4 8 4 oo dood barnaamijkaad uga qayb galaysa haddu aan la idmo waan soo dhawaynay aragtidaada ku aadan magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya iyo waxa ay kula tahay halo asalaamu calaykum halo waayahay waan ka xumahay waxaan u gudbi doonaa qadadka kale ee diyaar ku ah barnaamijkan ee la qayb qaataan qaybaha dambe ayaan soo gaarnay barnaamijka maanta waxaan ku weeyeynay magacaabista golaha wasiirada wada tashadii oo gabagabo maray ra'iisul wasaaraha xalay ayaa ugu dambeeyay madaxweynaha uu la shiray arinta dhismaha xukuumadda laga wada hadlay dareenka shacabka waa sidii telefoonada halo asalaamu calaykum halo waayahay ismaqal ayaa rajaynaya inuu hagaagi doono xagga dadweynaha ama daawadayaasha la qayb galay balse markan ayahay gunaanadkii aanu soo gaarnay saaxiibada ugu dambeeya madasha shacabka TV-ga Shabeelle iyo raadiyaha Shabeelle aragtidooda halo asalaamu calaykum wa alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aadani waa ku soo dhawaynayaa marka hore maali wanaagsan wanaagsan waxaan saaxiibkii dambeeyay calaam maraji iyo dowmi xamar weyne xamar weyne sidee lagu yahay marka hore koodka wa alaykum salaam boqolkiiba boqol haye aragtidaada soo dhawow madaxtooyada oo daris aatiin maxaa filaysa golaha wasiirada walaal wasiirku waa maayaabihii waxaan suugayaa in shacabka qaanuun waa maayaabihii wasiirinta anaga yaraan haddii magacaabihii laguma dhawaaqin ilaa iyo hadda sawma waxa uu dhawaaqay taariikh laa meel lagu dhawaaqay anigu waxa uu maayaabihii wasiirka soo jeedinayay haye dadku waxa soo jeedinayay labada waa wax boodish ku ahaayay qaabkii wax ku socdaan maxay kula muuqataa marka adiga rajada walaal waa wax dadka shacabka Soomaaliyeed la doonayo waxa uu maayaabihii wasiirka ku barahanayay haye
بدي على سمع ما سمع لا ومغل ما حكوا باقي سامركا وباقي ناس سمع كذا عدل وش قصدي يقولون إذا عدل كان مثل كنا ويا ما حسنت هاي حمر وين مقدسه أيوة سو عاي برامج كوجل قريب قلي قالت كلا يقدم بيا دود مدرسة شعبك أو أنكوي جي نسمع حكومة عصب كهر كل واقست قولها وسيرة دا أو لفلا يو إن رئيس الوزراء ليس كودا وصو صارو كدمركي وصوغ بقبيه ودا تشدي يكو عدنا حكومة دا ما علما كهر يو بارلمان كورتغي طبعا عشو ديري هايو دلبضي وانا لوغو ديري سواء يديبو دعين حكومة دا يدسمه دا نوحا آد لوغو ايدينا دبعان سفر دا مدحوينة ولا لحريرين ايو ما دام دالك وكمقنا أو مصري ودمك لو بوغضي قلاتك كالي هالو السلام عليكم واي هاي وارجينا يا قلاتك كالي انا نتلالي دونو قبل قبل دي برامجك وحنو ما هدعن لي داود ياشي اللي يستياشي برامجك قلاتك انت كجورة او اقلا قيب قاتي دود او مركا راي قود عبري هاد بردين عناك يجي حالة دالكي مرحلة دا سياسي قران قولها وسير هذا كو كلا قادت كجيران اسمك اللي ويرينا كعضو دارانا لكن قادت كو قدام بايا هالو السلام عليكم وعليكم السلام وكو سودو ويني عمر كواري مالي ونكسن مالي لنبدا حقيقة سواد ليسا هالو السلام عليكم ومشيران كسو حقايا وايا مقعاقي قب الله وكدبنا الدود دا محيو كرات هاي ديسا حكومة دا تليفون كاك جواي وذا جير مقدس ويا جوتي قبل داسي. and برامج كوحان جعل هالكاسنا كسوق قبل قبيو. أبشر قارية يا تفيق فرسميني إذا عد عاقلنا النالي. أنا جوا عبد الله عداني كلن دبوا حسابه.